su'aalaha aad kale soo weydiiyo waxaa ka mid ah kor hurka ama qofka inuu jirka dareemo kuleel zaid ah ama gubasho sida qandho oo kale ah marka yaa sababa arrinkan mid mid ayaan u sheegaynaa oo u sharxaynaa waxa sababa la socod wanaagsan balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaan muuqaalka laag saarto aynaan u gudagalna mowduuceenna maxaa sababa kuleelka ama hurka ama gubashada qofka jirka oo ka dareemo sida qandho oo kale oo dareemo ama qofka qof yacni marka uu salaamo oo kale loo sheegay korkiisa inuu kulul yahay ama gacantiisa inuu kulushahay ama asigoo yacni asiga naftirkiisa qofka yacni inuu si caadaha u dareemo jirka yacni inuu kululaanayo ama kuleel oo ka dareemo kow waxa ugu badan ee sabab waxa waaye xanuunka bulshada ee u taqaano gaaska mar gaasku noocyo badan yahay cashiro badan ayaan ku sharaxnay laakiin gaasku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababo qofka jirka inuu ka dareemo kuleel ama olol ama gubasho ama wax lamid ah laba waxaa sababo cuntooyinka iyo cabitaanada qofku isticmaalayo yacnii qaarkood sida tusaale oo kale spice foodiska wax loo yaqaano ama cuntooyinkan yacni waxyaabaha bisbaaska leh oo yacni kulul oo kale lagu kariyo yacni ama lagu daro yacni qofka yacni jirkiisa aada ayay u kululeynayaa kofeyinka ama yacni haddii tusaale oo kale yacni shaah kofeyla uu cabo ama kofey caadi uu cabo yacni asigana waxa waaye yacni waxyaabaha qofka korkiisa kululeeya ama inuu gubto ama inuu kuleel dareemo keeno ayuu ka mid yahay marka taas waa cuntada iyo cabitaanada macnaha keeno iyo sidoo kale yacni xanuunkaaska sidoo kale waxaa keenay daawooyinka qaar oo side effectigooda waa hadla oo daawada yacni dhinac fiican dhinac xun ayaa leedahay marka saameynta xun ee daawada ay wadato yacni marka daawooyinka waxaa ka mid ah daawooyinkan loo qaato niyijabka oo kale daawooyinkan saxa hormoonada yacni qaldamay oo kale ama dheecaanada saxa oo kale oo dumarka gaar ahaan inta badan ay isticmaalaan oo hormoonis markay ka qaldamaan oo kale ama caada ay ka wareerta ama wax lamid ah daawooyinka antibioticska loo yaqaano ama qalajaha bulshada inay u taqaano qaarkood bankeliska ama daawooyinka xanuun baabiyaha loo yaqaano qaarkood daawooyinkan loo isticmaalo wadna xanuunka ama daawooyinkan loo isticmaalo dhiikarka waxaasoo dhan iyo daawooyin kaloo badan waxay kamid yihiin ayagana waxyaabaha keeni kara haddii aad isticmaalayso waxyaabaha keeni kara jirka inaad olol ama kuleel aad ka dareento sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid qofka hadduu qabo xanuunka sokorta nooca taybonka ama nooca taybtooga labadaba yacni midda uu qabo marka haddiiba xanuun sokor aa qabto yacni ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha keenaya qofka inuu jirka ka dareemo kuleel ama olol sidoo kale waxaa kamid ah haddii yacni hyperthyroidism oo kale oo jiro oo thyroid glandiga ama qanjirkan dhuunta ku yaallo oo kale oo soo saara thyroid hormoniska yacni asigana yacni cillad ay ku timaado oo yacni maxaan ku yiraahdaa yacni of active oo noqdo yacni shaqadii shaqo ka badan uu qabto ama yacni markii yacni disease uu ku yimaado oo kale ayadana waxa waaye waxay kamid tahay waxyaabaha keenaayo qofku inuu jir ka dareemo olol ama kuleel sidoo kale waxaa kamid waxyaabaha keenaayo qofka inuu olol ama kuleel jir ka dareemo gabadha markay gaarto xilliga miniboska ama miniboska markay ku dhowdo waan ula jeeda caadada markay go-i rabto ama caadada markay ka go-day kadib markaas waxaa dhacaayo hormonal fluctuations wax loo yaqaano ama yacni hormoniska waxaa ku imaanaya isbeddel yacni sidii la rabi ma ahaanayaan saas darteed waxay sababeysaa maadaama hormoonadii yacni qalqal ku imaada ama yacni isbeddel ku yimid ama maadaama gabadh yacni xilliga caadada saa ogna hormoono actifa jiro oo yacni aada u shaqeynayo markay gabadha caadada gabta ama ay gebi rabtana hormoonadaas hoos ayay u dhacayaan shaqadooda saas darteed gabadha korka yacni hur ama kuleel ayay ka dareemeysaa sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha keeni kara gabadha inay hur jir ka dareento primary ovarian insufficiency wax loo yaqaano oo ah yacni in yacni ovariskii shaqadii ay qabanayeen ay gabaan oo yacni ay joojiyaan ama si fiican ay u qaban waayaan ka hor da-da afartanaad afartan gabadh intay gaarin ka hore haddii ovariskeeda ama ku-xansidayaasheeda ay joojiyaan inay yacni si fiican u shaqeeyaan oo estrogenka hormoonka loo yaqaano iyo wax lamid ah ay soo saaraan ayadana waxyaabaha lagu arka waayo yacni in gabadha jirka ay kuleel ka dareento maadaama yacni ovariskii qalqal ama cillad ay ku timid taasoo keenaysa in hormoonadii laga soo daynayo hoos u dhacaan taasoo qalqal gelinaysa
يعني شقده أوفري قابك وكسعت أما جبنا عادي ده يعني قلق الجينيسو مركلك أيضا هالكاس يوكي معنا يعني انسدو كله وحيابه كاني كله جبنا كرك إنه كلال يقدر أنت حاكم ده يعني بريغنسي وحلي جورك سأجنع أيضا هرمونسك أما ده عنا إلى حرير تأس بدلا يوكي معنا يحلي جورك وقارة يا أكتف نقطة يا أدو شقانة قارة يعني شقده هوس ودعيسا مركتاس أيضا وحكاني سأس بدلا ده سكوي معنا ده عنا أم هرمون ده يعني أيضا الصواب يقول نقول إنسا حلو أورك قبل إني أدري أنتو كل المرك أدو أور لهدية وكل البدن أدري أنتو يعني وحيابك كل العلامة ذي كلنا أسكو أركين وحيابك بدن تاين هل كان إكت من دو يعني أورك وكيم الصواب اللي حرير إس بدلا ذكو إما ظهر مونسك سيدو كلي وحيابك الصواب كرا نوقف كهر أم كل الأودر يا محوا وحاكم إذا إيش كام الداء ده وقف كل لحظة نيشان أما إيري داس أما لحظة نيشان وحكم بدن هدول نقطة وكلا نوحا يعني وحلو معي أما وحامين تين نسي الوس مينا أم بالانسي اسكو ليلة ترك الوس مينا أي تمراجر كجرك أي عماش كبحاية يعني سوى اللي حرير الدقة ده يعني تاسنا أيضا وحا واسوب كمد سوى اللي حريريو إن يعني أو قل دم سيدو كلو حيبها قل دكار وحا كمد عما قليل كان كالقوف كنو قبتو هدي استرس يعني ولول يعني استرس أما انسايت وحلو يقان وكي ماذا وقفك عبسي أما ولول أما اسكبوق أما وحلمد وكي ماذا أيضا يعني قفك حدرامة كم حاكا يا مركز أو سمباتيتيك أي نرفو سيستم لو يقانو مركز نقفك حالات كلو لو أرك كرواي جيرك إنو قاد وكل هذا ما دام اسكود ديارنا عيو يعني الدقال أمو حل مدى أما حالات مركز أوسن كنترولي كلن أو قلو كلا الدقال كلي ماان حالات أوسن كنترولي كلن أو جيرك دو قلو يعني وأمو قاد اسكو بوقسيني هيو كلو قفك جيرك يسؤلن أيا كلان يعني واحد انت بدن لعركو أيضا ما حالات كان وكاني كرتو een ugu dambeyn qodobka ugu dambeeya ee sababi kara waxa waa hemorrhoids ka ambaab sirku wax loo yaqaan marka qodobkan yani inta badan waxa la lahaa yani waxa ugu dambeeyay in wax kala maahan baab sirku wuxuu ku koobnaadaa inta badan eriidan oo rectumka ama dabada eriideeda ay kulayl qofka dareemaa laakiin jirka dhan uu soo gudbi karo dadka qaar xanuunka qabo jirkana ay kulayl iyo tabar darro ka dareemaan marka intaas ayaa ah waxa uu filayaa inay yihiin ilaa 11 ayaa waxa ugu badan ee sababa ama keena kulaylka jirka marka su'aasha aad ay nool soo weydiiyey marka qofka mid ka keenay ma ogaan kara inuu dhaqtar la xiriiro ayaa roon yani afyaan si yani mid walba historygiisa ama warbixintiisa looga qaado si loo ogaado dhibka halka uu ka yimid laakiin inta badan bulshadeenna yani gaaska ayaa u keena inuu qofka kor hur ama jirka kulayl zaa'ida oo ka dareema inta badan waana sababta keentay qodobka waa inaan ku bilaawno gaaska marka waxaan filayaa inaan fahanteen kor hurku waxa uu yahay iyo waxyaabaha sababa insha Allah taala aad iskiin soo koobayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.